كولان كاني اي وضا ياشين مدحوينها سومالي لان ايو وفدي كالصعدا ودامدا سومالي لان كتاقيرا عرمها دورا شوينكا او اي هقامين اي سي دانشيرها ميداوغا يروب او قابلسان عرمها سوماليا ايا وحلقا قوضا هدلي يي سيدي دلالكا سومالي لان كتاقيرا لنا عهرو ماركا اي قعان وقايسان لهايين اباراها باعان اي دالكا كتيرا ايا سببتا كين تاي ديبودع كويمي دورا شوينكا سومالي لان او لفيلا يي bisha saddexaad ee sanadkani ay ka qabsoomaan Somaliland waxana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Somaliland wasiirka madaxtooyada Somaliland wasiirka warfaafinta markii kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta uga warbixiyay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga Dr. Saad Cali Shire waxana uu sharaxay waxyaalaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo safiiradani heer sara oo ka kala socda midowga Yurub oo hoggaaminayso safiirka midowga Yurub iyo shan danjiro oo kale oo matalaya shan wadan oo ay galabtooda Yuruba wadanka Denmark safiirkiisa ayaa la socday wafdiga wadanka Holland ama Netherlands safiirka xigeenkiisa ayaa soo yimid sidoo kale wadanka Ireland safiir xigeenkii wadanka Faransiiska waxa ka socday sawnaan waxa ka socday qof wakiila Ingiriiska qof wakiila ayaa ka socday ujeedada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan hariba way noogu yimin jireen inay in xog wara in xog warrinaynu siino waxaan uga warranay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahayeen si degdeg ah in ka loo qabto waxa kale ku jiray wada hadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka waxay aad iyo aad inoogu dhirigeliyeen in doorashooyinkan dub loo dhigin yaani sagu xisaab badan leh in loo qabto waxaan uga warranay xaaladda keentay dub dhigayeen maxay raadayeen doorashooyinka waxaan mad kalsooni ku siinay in sagu xisaab badan leh doorashooyinka loo qaban doono ay noo suurtagalka ah markaanu ka baxno xaalad adag ee maanta wadankeenu ku jiro waxaanu ka codsannay inay naga taageeraan xagga mataqana abaaraha oo macaawino degdeg ah ay nala soo gaadhaan isla markaana ay noo sii wadan taageerada walba naga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka wadahadalkaasi si wanaagsan wasaaraggaasi si wanaagsan ayuu u dhacay oo aad iyo aad u qurux badan leh inta ka hadhay maalinta waxay arki doonaan cidda kale ay khuseeyaan abaaraha iyo doorashooyinkuba guddida abaaraha The two issues I think that are most important on the agenda here in Somaliland at the moment. First of all, of course, the really tragic situation around the drought that affecting a lot of the people of Somaliland. We have a meeting later after this press conference to learn more about the details about the situation. Safiiradani maanta la kulmay madaxweynaha Somaliland dalalka ay ka socdaan waxay ka mid yihiin kuwa Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda horumarinta Xasan Maalider Telefishanka RTN magaalada Hargeysa